duhur wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkeenni duhurnimo waynu ku daba joognay bal hadba wixii iska bedel xaaladda akiran ee ka taagan dalka Ukraine wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku waxay wali soo deyneysaa sawirro iyo muuqaallo kooban oo ay ku andacoonayso inay yihiin ciidamadii joogay dalka Ukraine xuduudiisa oo dib u soo noqonaya sawirrada kooban iyo filmaanta ay soo deyneyso waxa ugu weynaa fiidiyow ay ka soo qaaday buundada ay ka dhiseen kareemiyada ay ka qabsadeen dalka Ukraine 2014-kii taas oo ay tuseen adduunka tareemo ciidan oo dib ugu soo noqonaya dalka Ruushka kuwaasoo xambaarsan qalabkii ciidanku ku sameynayeen dowladuska waxna ku sheegay in ciidankaasu yahay ciidankii dowladuska ka sameynayay xuduudda dalka Ukraine oo hadda soo noqonaya waxa sareer galbeedku weli aaminsan yahay inay jiraan 130,000 oo askari oo weli ku hareeraysan dalka Ukraine waxaad moodaa madaxweynaha Ruushku inuu danaynayo hadda xoogaa wadahadal uu la galo reer galbeedka taas oo hadiiba iyadoo aan dagaal dhicin u gaari karo go'aankii uu ugu qaaday weerarka dalka Ukraine oo ahaa inaan Ukraine ku biirin gaashaanbuurta NATO waxaa markii ugu horeysay xaaladda cakiran ee dalka Ukraine ka hadlay baarlamaanka Ruushka waxaanadba moodaa inay dab ku sii shideen xaaladda kadib markii ay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ka codsadeen inuu aqoonsado gobolada bari ee dalka Ukraine ay degaan dadka Ruushka ah inuu labada gobolba u aqoonsado dowlado madax bannaan waxaanu la soconaynaa hadba waxa ka soo cusboonaada xaaladda Ukraine fadlan subscribe saar kanaalka mahadsanid